أميله وح أركي نك كلو عندنا هذا مقن وحبطك لفناه. صدّن يكودي بيشيس دير لبلا كون أفري لباتن وحيويد حلق الرب داع إذا مضى محمد علي عثمان ما لنتي سنجيب كقويان يهي سيأيون قطو مدوالي أيو استعمال وحي الهيلكر ومندوريا انتي ليقان سواي دافتي وحنا مرقور اللغوذة براروغي إساقو الله صوب حي قريا كيف هو زبن هابكن ويهي كي دبريد كعيدة مضى مالك لبكم الله يحانا وحي ديردي سوى بارتي صاحبكي شاق وذاق عيدا كبير مد كابوليسك عدنان علي عنشور oo hadda laga dabiibay dhaawac ka soo gaaray xabadii uu madaxa kaga dhuftey eedeysan maxamed waana kan isagoo bilaa saqrad ah kana jawaabay weydiimaha garsoorka sidaas arjinteeda isbitaalka ayaa lagu soo jeebay waxaan xabad urudeys sababta maxay ah sababta xabad urudeys maxaa sababta xabad urudeys maxay taa qoray in xabad ku jirta koob moobin qoray in xabad ku ma jirtaa leela iska ma fiirinaana qoray in qabtay amaan furaas ilaahay tartara jid xabad raaci markaas kadib xabad kor urudeys الكيك قررت وكش قيساري وسارد عمي يا رما بده أنت كنت على أط أط فلك أنت كنت عمرك جلس بالي هالقلة أجرني ماش أوه أصدق هالقلة بريمت كسميان أها عماش وطني بل أي حاجة برع عمل هذا أدو تذق هاد مرك حبض ريدس ما ما هو حاجة استعماليس ما الدوري ما أنت ما حافظ كحيرة أنت إذا ماذا قلب كسيدا أيه هو الكوسو بندقي إذ دول إساق فرشحنا oo lagu bayaaninayo dhacdada qabtan oo goobtii dambiga ka dhacay eedeysanaha wuxuu ka tirsan yahay san sheegney barmadka ciidanka barmadka wuxuu ku hoobaysnaa qori AK-47 oo aan ahayno qoriga isaga kuma qorneen waxa ku qornaa qoriga askari kale inta maslax uu ka soo qaatay isagoo soo cararay mootadan uu ku gabaday mootada markuu ku gabaday kadib wuxuu arkay saaxiibkiis oo soo socdo saaxiibkiis soo socdo oo tartiib meeshan waa meel saxmadna ma aheen qof kale lama soconin buuq ma jirin wadadan oo highway ah wadada cad jidkan tooska oo afgooya aad ah ayuu saaxiibkiis ku arkay mootadii ku gabaday oo soo cadaw ahaan wuxuu ka toogtay wajiga hore askar saaxiiba ay ku ahaayeen cutubka birmadka booliska ayaa halkan loo soo joojiyay inay ka marag furaan dhacdada degmada Garas Baale barkshaah ayaa soo dhameysanay aniga iyo askari kale anaa waxa xarad soo galin anikan iyo waxa naga hor imaaday yarka kale oo qoriga lahaa markaas uu yiri qoriga lagu soo caariyo horta markaas aan mid kamid ah askarta labadii la soo taabay yiri loo qoriga laga jeed qoriga sheedana saarane kadib waa soo gudubnay markaas uu yiri intu soo gudbin war lacag guna soo dhacday ma aragtay markaas ay hadda fiirnaay u keenay mobeelka ay gudisnay waa soo baxay maqaayada meesha ku leexday jaajar ii geliya dhaxooga ay ku leey waa ku soo laabanaa maqaayada saam markaa uu soo kalwareeyay oo saddex talaab ah saan u dhaafay أميله وح أركي نك كلو عدنان هذا مقن وحبط كلو فناه. هذا سؤالني سركيش نحكم ميسي أنا درابش أكتر سنة هاي بس بريم توا سركيش نحكم ميسي. سواح ولا عني ذاتك أو كراشك نك يوما سواح وش هاي؟ عن سركيش وش هاي؟ العموم نك كان سلمك سركيش نك كان أرنت وش هاي؟ نك كان جيبيسا لباري وحاله بحي كنينيال. كنينيال. ها. عليه بحي. ما عاود. dreegis waay baxaal laha bilbiliini alay bixiye toban hab amal gaaray ajibis laga bixiye kadib aniga waan orso siidiyan orkeen intaas waan baraka tirsan CID ayaa maxkamada ugu warbixiyay heerarkii kala duwanaa ee la soo marsiyay baarista galkan dibtan be baarista heer kadib waxa ay noo caataatay inuu falka uu geystay eedaysana fooqi aan soo qaadnay waxaan geeyney forensic aan geeyney waxaan la soo adeeyay inuu maartay qorigiisa laga riday sidaas daraaddeeda sargaalku wuxuu ii sheegay in maartay maanduuriyaas jaabkiisa uu kusoo bixiyey meesha uu dhigay oo ku wareeray maxkamada taasoo cadeynaa baaris dheer kadib eedaysana waxaan cadeynaynaa inuu si kas ah u toogtay maxkamaddu waa maasantahay maxamed iimaan ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta sharciga ay ku soo eedeeyeen waxaa la horgeeyey ama la keenay CID-da baaris ayaa lagu sameeyey waxaa la baaray qorigii uu dambiga ku galay dhammaan annagoo sifo walba oo kiiskan lagu caddayn karo maadaama aan horkeenna maxkamadda waxaan horkeenna markhaatiyaal goobjoogayaal ah askartii xukumaysay si waafaqsan 184 oo ayna arkayeen islamarkaana ay goobjoogayaalka ahaayeen kana soo bixiyey kaniiniyaal drugs jeebkiisa
وحان لهرجي محكمة دا كودي بشي سجالات وكو قرنا يو سوى فخسن بقول بقول أفرتن سجال يقضب ك لحدن إسديت وكو ففاهين يدم بيكسود وقلي يسود صاحب كيس وتوكتي سيفو البو كيس كان أمكو عدين كرنا ما دام عن صو عديني وسجن قرال وياي محضر كورتي هذا وكشاجي وها محكمة دا كسي حشمة لا أنك عصانينا إن عن كسو قضبة دا عن كسو إذا نوع من لوجو قاضو أفر بقول أفرتن باركرفتو إيه فرق هذا قضب كصدن السجالات وها سفالة هدم بيجو عصلة أصابتا سو أسكري الصومالية دا قريقي لوجو تلقى إن عدو قال ولد تعلمه إنتي لقى حري قريقي كلا صوت دفع صاحب كيس ولا جاي ولا كيس أما صاحب كيس لشقيني إنتو بجاج كوكم بدي si toos u tooganay madaxana ku dhufanayo waxaan maxkamadda ku codsanaynaa inay ku qaado qodobadaas ee ku xukunta maxkamadda maansada qareenka eedaysana ayaa gudoonka maxkamadda ka codsaday in kaliya lagu xukumo wakiilkiisa daaweynta dhibanaha maadaama uusan miir qabin maxkamadda sharafka aan soo gabagabeynay maadaama kiiska dhicitaankiisa iyo magdhowgiisa aan khilaaf ka jirin oo shis laga yahay xaq ciqaabta inay maxkamaddu ka deeyso قضبك بقول أفر بقول أفرتن بجرافتو عقابته كذا لنا يس ما دام ما قدوقينا أي قيمة بحيان أنت دمر أي بحنا يان نيك داو عيشنا يجوا يال أي داوين يان سيدو كلا توت إلى محكمة دو فيريس قضبك أفرتنات فقردي سكوبات حرف كفاء حرف ك جاء لبلا عص حرف با إلى محكمة دو فيريس أو سفالها دم بجفوذية ما دام دم بدعي مسكحين نوسو قرينين qodobadaas ay fiiriso qodobkan waa iska cad iyo xeerali waa cadeeyay qodobkaas ee konton iyo lix xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ba sheegay qofka haduu daroogo asoo ka dawo daroogay dawo isticmaalo dawada ku daroogobo ficilka ka dhasha inuu mas'uuliyadaas qaadeynin maxkamaddu waxa ka codsanayaa waxa saaran daaweynta iyo dibka dibkiisa culus oo daaweyn u baahan isbitaal u yaalo oo ayuu ay daaweynayaan heshiisna way yihiin labad ehel iyo ninka dibanaha intabana maxkamadda aan soo gudbin doona maxkamadda maamasanta dadda maxaa maxkamadda ka codsanay maxkamadda ka codsanay inay dhigisis oo xuriyadda loo sii codsay gaashana sare xasan cali noor shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray cadi fitaax xiyaar warbaahinta qaranka muqdisho